أرديت تيرادو دودن تايلح بقولي كوبيا فردن أرديا كقلي تبي كام عدا بدر يلوفيرس تيا مقالة هرجيسا مناسبة وحكى لها سوق قيب قلي مسؤولية كسعودية حكومة الصومالي الآن ودومية حزب جم عارض كاي عد إنجنير فيصل علي ورابي يسولو كلام مسؤولين كلا دوين مرتشرف آدو تربضن وحنا وجهرين هالكاسكا هذلي ودومية ها كام عدا وفهفهن ديرا دكب حيي أرديا قلي تبي نيسا يولي بد إنا تهاي تيرادي markaasi tobnaad ee ka qali jibisa jaamacadaasi runaantii maanta waxa ka qali jibinaya jaamacadda Beder arday gaaraysa 640 arday 640 arday waxa ka qali jibinayaan programada kala duwan ee jaamacaddu bixiso oo ay ugu horeeyaan programiska kala ah business administration accounting Islamic background finance, education, sharia, dhammaan kuliyadaha waxa ka qalin jabinaya arday dhigata bachelor degree. Waxa kaloo iyaguna maanta runtii qalin jabinaya arday dhiganaya master's iyo postgraduate. Oo runtii ka kala qalin jabinaya kuliyadda educationka, Islamic background finance, project management, accounting, your system ka oo Islaam hukuma oo maxkamadaha Islaamic judicial system oo runtii aad oo soo kuleedaha ugu qiimaha badan ama qiimaha ugu qiimaha badan oo garsoorada badan oo Soomaaliland ka jira kuwa qalin jabinna ay ka tusan yihiin horena runtii ay ku qalin jabiyeen waxaa ilaah runtii kuleedaha sida gaarka loogu qalin jabinayo ayaa qodan la xuso waxaa ka mid ah education oo dalkeena aad ugu yar iyadoo qadar ay tahay jaamacadda ugu ballaaran ee hargeysa ku taalla ee nambarka ugu tirada badan ay dhigtaan education nambarka ugu badan education dhigta magaalada hargeysa waxaa dhigtaan jaamacadda gudaha waxaa iyaguna hadalka iska daba maray mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale tiknoolajiyada waxaanay markaasi waxaan baliyeen ardaydii halkaasii ka qalay jabinaysay waxaanay yiraahdeen oo 600 dheeraadka ee jaamacadda Beder ka qalay jabinayaan walaalnay hambaliyo waxa dhameystay wajigii koowaad ee tacliintiina waxaan isu taagan waxa weeye inaan u hambaliyeeyo dufcada tobnaad ardayda ka baxday jaamacadda Beder ee wiil iyo gabadh bare inaan idhaahdo hambaliyo aan ugu galo ducada cilmigaa barteen ilaahay ku anfaco jaamacadda Bederna waxay muujisay inay qayb weyn la tacaashay oo runtii qiimayntii halka laga sheegay ee ay waliba dad innaga inaga baxsan ay qiimeeyeen ay siiyeen inay yihiin kuwa safka u horeeya waxbarashada kaga jira sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday golaha wakiilada Soomaaliland marti sharaf aad u tiro badan arday ku hadlaysay afafka ardaydii qali jabinaysay waxaana yiraahdeen halkan waa maxfal aqooneed waa meel ay ka qali jabinayaan arday tiradoodu ay sare u dhaaftay 600 oo ay yimaadeen in ay ku farxaan maalinta iyada aqoonta ilaahay subxaanahu watacaala uu u safiray in ay bartaan oo aan ilaahay ugu barayo in ay noqdaan kuwa ilaahay ku sifeeyey aqoonta iyo waxbarashada iyo baqashada ilaahay waan u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda takhasusaadka kala duwan iyo maraaxil kala duwan ka qalan jabisay xafladooda aynu fadhino jaamacadda Beder waxaan leeyahay hambaliyo waxaan salaanta hambaliyada iyo farxadda ugu horeysiinayaa cidda ugu mudan ee maanta halkan martida loo yahay haddii dadka badankoodu ay ka bilaabayeen dadka siyaasiyiinta iyo madaxda kale salaanta ugu mudan maanta cidda iskarihi waa ardayda qalin jabinaysa iyagaa ku bilaabaya waxaan leeyahay dhammaantihiin waanad salaamantihiin hambaliyo magacay wax weeyaan hibaa axmed xuseen
كبحدي سنة مثلا كنت قد شبيني سا كلية الإسلام كما كان مكان بانكين أنا وقف أيدي سنة فرصة جابن الله يجمع مصي وحنو ما هنقيا رب سبحانه وتعالى ينوس وتقلين السكون مع الله ما دش نعرف هو برضه بدن لي سيدك لو حنو ما هنقيا عدك سو قعك جيستي إن نسكو عربنا حفلة دن قد شبين تا أرضي ذا كبحدي سنة معاد بدر وحنو هم بليني يا دمان أصحابتي إذا في كل ذا كل دوان هيرك كل دوان لا فلذ كل دوان يجمع عادي بدل كل جميل زمان وعيسكون هالك عسكة هاللي قدوميها حسبي كم عارض كيف عدي تشير فيصل علي ورابي يسيدو كلا قدوميها قلها وكل ذا سمار لا عبد الرسا خليفة أحمد وحنو هم بليني يا أرضي ليه بقول كوي يا فرت يو والد سبيشل هو يوي ويمان تقول نهاية مالي إنه سيد يهاي يا عبود تودي كسر صار إلى شام. إن الله هم اللي يو أرضينا يحبوا لي كل يا فتن كا يا ما أنت لما يسرتي درجوي ككل دول يا كلية الله وحبرشوي ككل دول يا شام عند بدر دفع عندي طبعا وحنلا هاي هم اللي qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Bedel ayaa ka dareen celiyay qalin jabintoodaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa marka dadashu soo baxaysa marka dad badan oo talent iyo ba jira oo waxbarashada ku wanaagsanaan lahaa oo ma garanaysaa in tayo badan leh laakiin doonisi ay meesha ka maqan tahay dadka waxaan leenahay waxbarashadu ku adagtahay joogteeyo ugu dambeyn ardaydi wax ka baratay jaamacadda Bedel University ayaa halkaasii shahaadooyin lagu gudoosiyay kuwi kalmaha sare galay iyo wali ba ardaydi kaleba mar Cali Ducale Umar Shabash television ka bulsho magalada wow wasbirki suu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saax ma hadduu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa laba tan baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed السلام عليكم السلام عليكم وحلو جعلنا هاي وذا شركينا قوي سحانيد هو أقلاني انترنت ضعيفة وقتينا في عن اللي كجع يارو دل بي انترنت كفيبركو أهم حوار بدن اسكو هلين لما دال بدن كرا 818 سعد نوبي حبناتو